سهان وركيدو يقوم يرى وان هيا واحتر كيدا ومدن سي وان فعضي دات كي واحترتي وحاسو قوان هيا لكن وحن كعدو داران ياد وقوحما هاي إني ما انت يغوريس يعني آدي ياد وقوحما هاي بالحقيقة وان سيسو سعوديو ان قدوميونو يمو يمونو الدبادة يقومو سوكا حين قولوا إن دبادة يكحي ونتحي ودوارك تنتفي دو حالة دي نوكلاها isna dabada iga ma soo kaxayn hargeysina qabiiladu waa badan tahay oo aan in ceel dheerooyin aan walaan fiican lahayn biyo ka soo daraya marka aad baan uga mashquulun laakiin halkan na waa ka ogahay waxtarka sahana waan hayaa intaa waan ka cudur daaranaya waan ku faraxsanahay maanta idin la joogo codsigii guddoomiyaha waan ka jawaabayaa annagoo waqti hayna oo maalinna ku soo talagalay ayaan anigoo madaxda dawladda Soomaaliya dhameystirantay xildhibaano iyo guddifilnadii shaqaalaha shaqadan oo kala haya aanu iman doonaa insha Allah si aanu xaaladda ugu furgalay lahayd sidii ay tubo kamay markay naga baxdo ayayna hawshaas sameeyneena waxa kale oo aan runtii halkan de markaa soo galiyay aan iri waalkani waa halkii barakeysnayd niyadana waxaan ka idhi بالحقيقة الشيخ ينود عيني الشيخ هذا أيان حسوستي إلهي بس هاي قصر يا أيان حسوستي الشيخ هذا ما حسوستي وأنا كو حسوستي شيخو هدي قفري هرقيسي وشرو سووها نكي يقاني بانا انت هاقو مركعي ديغسي هدو شرين إلا أكون حريصو deeqsiin baad jirtay halkaas uu taagnaa oo intaas soo xafladooda xogaa bakhaylaal la isugu yeeray intu la hadlay oo wuxuu ku oranay inuu ku yiri dadku waa laba oo waa nin intu hadlo dadka wax bixiye ilaada culimadu inay ka saasay badan isagu laakiin dadka runta uu sheegu kogu horay wax bixiye noqon jiray wali markaas wax buuran bixin jiray wali ilaa akuun naxariis ilaa akuun naxariis nin soo jeedana marxuun ku ahaayo magaaladan ogaalo ah koona ilaa koona ogaalo aanu waha marka la ila soo kacna xaalad kasto ku jiro runtii soo kacu aha golahan deegaankana haday garab waayeen sheekhu iyo ka baxad soonaysa taladiisii tusaalihiisii wuxuu sheegiisii garab istaagiisii xitaa mar markii aanu meesha nimina lagu yara xogaa qolo habeen wixii uu yiri aanu ba ogaama garanaysa isagoo noo hiilinaya oo le war fursad la siiyo kol haddii aynu xasuusnay markaa dadkan adduunyada ka tegayaana waa nin la xasuusanayo unu khayr lagu xasuusanayo iyo nin dhibaato iyo kadeed uu umadan kaga tegay lagu xasuusanayo sheekadan waxaa lagu xasuusanayaa khayrkii iyo wanaagii umadan uu gashaday ayaa lagu xasuusanayaa ilaahayna waxaan ka barayaa in ilaahay u naxariisto oo jannada alla geeyo awlaadiisa iyo ehelkiisa walaaladii intuu ka tegayna in ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaga وأدوك كسمي أي نوضان قارن تفاصيل تأدوك شوغان إسقنا إلى آخر دي بار شنو ذي لهي يوجد كنا لونه وينو دعين ده إسقنا وحكو فيلم بين تعب كتبيو حوالها سو كلي تعبا أيام أيام من مارت أشر كودي حسنات كودانو دميني ينتن ونق سو فلي يوسو شو أنت عسنا وأنت شيخة أو دعيننا وحنكو فرح سنة هاي وكلا إن مركي صوفر يستن baan aad u farxay runtii because marka sahan la maqlo xaaladda laga fikirayo iyo xaaladda taala way kala duwan tahay halka culimadu waa fadhidaa ciyaartoygu waa fadhiyaa aqoonyahankii waa fadhiyaa dadkii wax la baray baa fadhiyaa xaalad baa laga yimi xaalad kale oo ummadda aad waxtar u leedahay ayaynimu ku jirnaa alxamdulillah ilaahayna wana xamdu naqana halkan mididakeeda ka mid a yimi halkan baa lagu baray diinta iyo qur-aankaba wayna wacdiyey alxamdulillah kubad baa ka soo baxday jirkiini baa dhisanaysaa aniga kubad ciyaaray jirkiisa u caafimaad qaba iska caafimaad qabana hela iyanoo wax kale lagu farxo haddana waxbaa la idin baray marka ururkan sahan ilaahay ha barakeeye de annaguna furtoorta shaqada waa shaqadii dowladda dhexe wasaaradda caafimaadka horumarinta caafimaadka kow laba dowladda wasaar geysa marka ilaahay ha furtay wayna furteen annaga wayna furteen shaqadan waa adeegan waa in dowladuhu qabtaan wey
لكن ده وين صو يا رمارت ميل فوق بينو ككان يا مغشان وقتها مركا إلهي إيدن كي معلم بقى إيمان دونت دولة دو حلقة عدم دونت إن شاء الله أنا جاي يدي دو سعر ده عفمات كرومة عفمات كوه ده فريسة لنا ده دور كود وين قاتوي دولة دو سين دور كده وين قاتوي هبا يراتي وحي ودين كنتوي إني وحوكي قيم قاتوي ده ذلك يونا كلام سؤال مركا نو معلم تارو نمانا نو مركا يدا أورن دونا وحي نهلينو مدوا ما خرشات كلام بحيان كعوين كرنا وحوندي وين دول ما انت حسن الله يمن دونا ان شاء الله الى ايدك يدول لك سوف فكره دي لك وحان انت اكو دريا حوي ضل ان الله دي سو وحكا بلاما يا دات كولا دي سو تدسك عدة وضاء ايا دارك اندسي سه سهان يه انت كو ساعدة يه كو تاغيرتين وحليدن برو دالك ان وحوين بيد كشدين كالموين بيد جيستين dalka dhismihiisa way wadaan ilaahay waxan ka barayaa inaan si wadno hadda dowar baa la idin baray laakiin insha Allah xirfadaha kale ee ka iyaguna la midka ama ka waxtarka badan haday tahay kuuligi haday tahay wastaadki haday tahay balambarki haday tahay electricianki madama dhismo badan aynu wadno magaalooyinkeenu fidayaan xirfadaha magaalada in demandka ka ahay loo baahan yahay in iyada la idin baro waan garan karaa sababta because machinery fara badan iyo alaab fara badan ayay u baahan yihiin لكن إلهي إذن كيو هل كانوا إنو قاري دونا إن إنو سكولة دي فرسما دقا عانتا ديسانو أو بس لإذن كو قادو اللي إذن جيو وأيو اسميالو البي سكول فرسما قاعدة دي لغا ديسو قرن كما أودو يو لكن هل سكول دي وطان لإذن قادو اللي إذن جيو سورا وحضان وحبصور ديگا تان وحان تا إنو را عاد دل كي نيري سومالي لان دل كان إنو إسكالي دل وربن ديد كي سا ديستا وحان نو باهان نهاي دل كان إنو ديسانو وحيرا لغو ديسي وحكمي ده هولا هانو كالي marka qof kasto inaga inaga madina dal dhiskan qayb inuu ka ahaado dalkan imiku wax yar mooda in dad cadaw ah oo aan wanaagsanayn inay isu urursanayaan in ceebihiisa uu la doonayo in la wadoodo meesha laga soo geli karo ee laga soo galo laakiin dadka inta wanaagsan haday maartay garbaha isu qabsadaan dalkooda inay ilaashadaan dalkan imu xumaanayo dalkan ilaahay waa soo ilaaliyay dalkan ilaahay waa soo ilaaliyay dadkiisu ku soo ilaaliyay adduunyadu wayna xagratay waxbayna may tarin halka aynu ka soo qaadnayna waa garanaysaan halku joogana waa garanaysaan ragga doonaya inay dib u celiyaan inaynu koor istaagna weeye mar waa uga caqal celinaynaa war ka daaya baan leenahay hadday ku sii wadaana inagii kuwaas waa ishurannahay bay noqonaysaa ilaahay waa ishurannahay marka walaalayaalow dalkeenna aan dhisanno midnimo aan ku dhisanno qabiil aanan ku dhisanno xaafad xaafad aanan ku dhisanno haddaynaan midnimo dhexdeena abuurin dalkana dal jira oo dhisma ma noqonayo aynu dhisana dalkeena aynu midnimo ku dhisano walaalnimada dhexdeena aan xoojino maalinba halka baahi taala aan wax ka qabano ninka daanta doonaba ku noqdo saan wax ka socdaa waynu hargeysu dhan farxad geliya daamaha kale dadaal ka socdaana waynu dhamaantayna farxad geliyaan halkana markaad xoogaa ku darto in yaroo kalena daamaha kale ku dar walaalnimada iyo waxay xoojinaysaa wax istarka reer geysi iskaashigeeda ayay xoojinaysaa dawladdeena hoose خير بدن باي نو سودا وا ددالينا خير بدن وا نغارك نغارك نغاركتن ميد كلو بدن وا نغارك دونتان الهي ايدنكي امانيدينا وا ايدي حفتينا حداي ايدين يراتو انتينا سو غشاي عشور لو سو غشوم با ير حداي بدتنا وا ايدي الهي ايدنكي وحن كو ددالينا انانو وخي انو ايدين بلان قادني انغي خدبانادو انانو سودو او قبا سو بخنو قبانو لبا سنه الحمد لله الهي بنو حمدنا غنا وخ بدن ما نو قسومي wax badan oo isahay qabtana may qabsoomin oo tamarta ayaa halka maartay na dhigtay saddex sano noo hadhay ilaahay idinkii saddex sano wax naga idin ka farxiya oo marka argiisa laga yimaado sahan laga dhaxarko ayaanu qaban doonaa ilaahay idinkii waxaanu aan kaga baxayaa warabkan hala wanaajisto ilaahayna wax wanaagsan ha laga filo in wax waliba inuu hagaagayno hala fisho inaynu guuleysanayna hala fisho inteena wanaagga wadaan baritaarno la deguuda aan iska deyno insha Allahu ta'ala qof kasto inaga inaga mid wanaag wada oo gudoomiyuhu ka mid yahay dad xalwadeenada kale ee sahan macallimiinta dhakhaatiirta aynu insha Allahu ta'ala wax kale hadayna awoodin aynu ducada ku barbaristaagna insha Allahu ta'ala inteena nawarin waartay waan idin ducaynaya dalkeenana ilaahay ha inoo barakeeyo aqoonsiga Allah inoo soo dedejiyo haduu ima waayeen horumar kale oo badan oo inoo kaga maarano sida Taiwan ilaahay ha inoo suura geliyo
انتنا دباتها هيستا الله دبتها كدول قادو انتنا نمعضا ايا خير كوشتا الله سيسياديو نمعضا عركا يطلق الله ينصو صارو ومدن الهي مارتي ونكسن الهي نعوينك بدنكو قلضي قلبيودو دا الله يسوشيديو لحظة من نمواسع الله يلو مدحظة الله ينو بركيو مدحو نكسن الله ينو قدقو واتتشوكتئي تأيمان اي سنة تتشوكتئي تكو نكسن الله كيالو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.